السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمانتي بس لا إيه بحياء. دمانتي وين سلامي؟ أقول قنص دمس دمس قنص. بس دمانتي وين سلامي صحبت شرفت على ملك ستوت شوكتان وحلقة من مرمانها إن أنا لن بتقليه يهور مر عدالة. marka dhinaca kale aan ka eegno nabadgelyadu waa muhiim annagu waxaanu taageersanahay horta kursigaan annagu saaxiib lanahay kursiga yaa saaxiib lanahay markaan idin sheego kursigiina hadda waa lagu fadhiyaa annagu ciddi anigu kaa suldaanahan gaari aan caruurtayda kula baqdana ma haysto waxaa iidan aha nabadgelyada ayaa iidan ah nin caruurtiisi maraykanka geystay ama sacuudiga ama koonfur afrika oo raba in dartii laii xidho ama laii caqabadeeyo marna ma yeelhayo waxaan rabnaa nabadgeliyo nolol iyo horumar waxaan leeyahay oon macnaha shacabka ugu baaqayaa in nabadgelyada laga shaqeeyo aana qof kasta oo isku daya nabadgelyada inuu khalkhal geliyo waa dembiile ma maqli jirtaan nabadiid nabadiid waxaa ahaa qofkii dhibaatada wada oo kasta waa nabadiid waxaa annaga noo dan tahay shalay baan waxaan ku baqanno weyne shalay aroorti yaa waxaan ku baqanno weyne shalay macnaha markii caruurtanadii keliya ahayd baa laga tegay siyaasi dambe oo nagu shaqaysta alla xaaraan bay ka tahay waxaanu rabnaa annagu haddaanu shacabkii nahay shacabka nabadgelyada siyaasiin looltamaysa danigeeda midna siyaasiinta waan u sheegay xilku ma rabo nin xilka soo marmaray uun ma rabo wuxuu rabaa ku hadda ku fadhiisanaya anda indayne caynatno ku anoo kale oo hadda ku fadhiisanayo kaluu rabaa laakiin ma rabo ku xilka ahayn jiray inuu xilka ku noqnoqdo asalaamaleykum asalaam mukhtaar si weyn baan kala salaamay anigana waan xidhnaa ilaa habeen hore gabadhayda ha maqasho waan ka dhaxay ilaa habeen hore waan xidhay nin qandaraas loo diiday annaga nagu shaqaysan maayo qandaraas mustafa maan ka rabaa oo walaalkay aanu igu jecel yahay mustafe laakiin qandaraas ma rabno naguna shaqaysan maayo ruux qandaraas rabo oo berri inuu dhaho isbeddelkaanaa keenay isbeddelku halkan dhexdeeduu ka dhalan isbeddelkiina totalba waa la carshe carsheeyey waan ku salaamay ciise aad baan kuu salaamay ma aha kursiga un inaad la dirirto waxaa weeye kursiga un in lala diriro sharaftu kuma jirto annagu nabadgeliyo iyo nolol baan rabnaa nabad aadan qaali waan ku salaamay siyaasi muruu xasma mursal baa ku jira dhammaantii waxaan leenahay sharafteenna iyo karaabadeennu waxay ku jirtaa mustafe anigaa soo qaban karaa luqunta anoo laqiiq nin baan odhan karaa war mustafow aayar isbeddel bay dadku rabaan laakiin hanjabaad iyo qaylo iyo khalkhal ummaddu inay lagu rafaadiyo ma rabno waxaa weeye dadkeenna wixii u dan ahaa ma rabno ta kale waxalwaa majority baa lagu tartamayaa dadka majoritigii kursiga madaxweynaha xaq bay u leeyihiin andaandabi mustafa anigu ogyahay inaan macnaha kursiga qaadan karo laakiin cid kaluu ogol yahay la xaaraantii dadka ordahayo ordayow kursiga haddaad mustafa weydaan farxaan cali nuurun baa ku fadhiya arrimuhu way kala qaybsan yihiin kursiga hadday aad weydaan lamana haweysan karo kursiga mustafa ku fadhiya mustafa si cadaalada nagu maamul baanu odhan annagoona ka cabsanayn cadaalad iyo musharaxnimo ayaana deeqda andaandabi dad wax bartay baad ahaydeen kolla xoog lagu qaadi maayo kursiga ta kale ummadda qurba joogta ee sharafta leh waxaanu leenahay
abtu waan ku salaamay nin wax bartay oo garanaya musharaxnimadkayga waxa weeye dadkan iska horday in la iska horto shalay baa macnaha dowlad adag baan ahayn dad baa iska qayliyey maalin kasta in la qayliyo maa haddee kursiga ogaadeen baa iskale iskale cid saa u soo eegi kartana ma jirto runta markaan sheego ogaadeen baa iskale ilaa jaar sano waanu siin karnaa waxa weeye markaa sidaa le ahay ninkay afar ka xidhan tahay baa weliba leh afarna ka xidhan tahay andho aan rabbi farxaan cali nuur oona odhanin wardada uu isoo raacay weli inaan ruux cabdillah waad garanaysaan ha ruuxo ruux cabdillah maanu yeedhay waa maya uma yeedhanin waanu sugaadee kursiga inaan ku fadhiisan laakiin dadka ama qabiilada soo kaxaysanaya ama waxyaalaha soo kaxaysanayow waxaa naga joojiya kursigan nin baa fadhiya ninkaas weliba mustafe hal sanoo dambe waan dooraninaa maa run mise been waan idiin sheegay dharaadha weyto waan idiin sheegay adduunka aalad baa la isticmaalaa aaladaha eega ha iska soo ordina ha iska aflagaadoonina waxaan dhinaca kale u hambalyaynayaa doorashada sida weyn uu ugu guulaysanayo axmed madoobe oo adeerkay ahaa waxa weeye geeska u afrika maadaama oo nalaga weydiinayo waxa oo nooqaashii dhidheesnahay axmed madoobe oo adeerkay oo si sharaf leh oo karaamo leh oo ugu guulaysanaya isaguna taas tanna mustafa inoo jooga reer cabdilo dib iimaanka u dhiga anigaa qabsanaya isbedelka maa raaca isbedelkiiba waa la carshacarshayey haddii isbedelkii qiiq lagu waxeeyo waa qalad waxa weeye tan mustafa ha joogo ta kale waxaan ii sheeg aan dhaho aan dhabi haycayn walaal qof walba hadalkiisu ku hadlaya hadday isbedel cusubba ma arkaye qiiq iyo booq unbaan arkaaye runta xala jeed maana cunin waxaan leenahay mustafana waxaan leenahay dadka qandaraas ka si siyaasiintii oo dhan baa tooshka adna kugu hayse aan dhaho aan dhabi ilaah og baan ana maalinguur ku qoran nin walba qabiilkoodanba ku qoranaya kuma qoranaya adaraanu suldaankii umaddaan ahay dir iyo daarood waxaanu leenahay waxaa weeye mustafa siyaasiinta adiguna iska jahee way indhahay kugu hayaan koob shahay kaa liqi waayeen markaa kursiga adna ma lihid siyaasiinta iska jahee caqligu musharaxu maymay aanu saasaan dir iyo daarood ku ahay nin horta dadkan kalena waxaa laga yaabay warkolkan reerkanaga uunhayo reerkanaga uunhayo waa adigii hor boodaan dharaar danba reerkanaga qaban maayo waxa weeye tan ogaadeen baa iskale xoogga ugu badanna leh andhoo andhabi shaqaysta cidnaha ka baryina yaa ugu badan sideed boqol oo dhallinyaraha waan istaba wadi karaa maa run mise been oo maalin kasta ii sacabayso laakiin waxaan ka raacayaa sharafta iyo karaamada sharafta iyo karaamada ayaan raaci kursiga macid baan ka baryayaa aabbiyaana ka baryayn aabbiyaanay dooran karin waxay dooran karaa shacabka dds baay dooran kara shacabka dds waxa weeye siyaasiga lacag loo hayo waa kee ee noo garaana ee kursiga iga galan kursigaanu mustafan ku daystay anigaa xaqu leh sanadka cabdille kalaan uu ogolayn xitaa andhoo andhabi siyaasiinta cadhaysan cadhaysan ee adhisa oo fadhiya annagu adhisaba annagoona fadhiyin baan isbedel doonnahay oo tan baan ku bedeli kollaydima yeelahayno inaan adhisababi iyo waxyaalaha ka soo shidaal qaadanno waxbana ma qaadanaysaan waa annagaa leh adhisababa waxba kuma qaadaysaan
هاي سوالينا حبشي دور بولي هاكو بقالي سان وحاوي وحن طاقين سنهاي عدة كرسي كفر دي سنة متقلية وأمانة أيهو قلت أدك هذا نكد أدك من أحنا هذا نكوها إننا عناك أكوها إن هو شعب كله بعمله هي أنا قاسك الحق له كرسي أنا حق له إنت كلا أنا سؤال عن رورا ريرا وحبا إن صوك حين دولتنا هل ما نشيك يا دولت ما تجوكت إنت كستو أمان كخلق القلينة يسا تلابشا وحرنو كعصان إن عدان الشعب كينا هاي تلابش شرعي هاينا القادان تلاوة شرعي كوا فصل إن أتقادان إد كستو أو تلاوة يخلق اللي من أنت يا ولا نوراشاد ديجان ك يخلق الجلينيس حالي والله يسبدل كأجد من فرحان ورا ما يوين شفي وحن ولا أنا إد كستا أو معناها قيك إن إسا أو ربشت إن إسا أو نمت جليلة تي ارا خلخل يي دوكان باب لوغو بربريه تن قلد لوغو ما بربرينه دوكان نانو بابي ما يتي ارا نانا دوكان بابي ما لهني ارق تن وحن لهاي كمرادو ها ودا شقيان عيد كاستو او عيد شرينايس اما باب الودا طلبا شرعي عيدن كنبت غليدو ها كا قادو يا وحاوي عيدن كا وحن كوصلنا أيضاً قفنا اللي حقوا حد قد بيان إن أمان كاي كشقيان أونو النبت قليه الله تصالح إذاً كو وحو داتسيني هاي لأم إذا برتن كيادو ما أنت داتسيها لأم إذا برتن كيادو وحاكا داران شاق نور عيسى إيا ما شاء الله دهوي شاق آير دقا داد كابين كي باد بالاقا قالا إسبت وحاوي أمان كينا شقيا لابدا بحاكا شقيا وحن لها حين بتقول يلا هلا قش قيو وحاول كرسي جانا إلى هاي من كل داري أنت يتعاون هاي صار أنت ما أنت يقوم مضوعي هذا مصطفى كتو وامشرتو أنت هاس كرسي قوم بني لعشان يا إسكما قيل يهيو حالي وان حنا فريدة حالي بنص قري لايدم بحميك عفك لك جحري هذا نان قيل وان حدرنا رم تمر كان شيخنا فرحان بني أنت أنت بي حالي سجى أفر تبى ليلة بحي وحور ما نوهيني هذا اللي صوت أي وحان كو قصبنا إن هاد بدولة دي جوك تلاش شقينه وحوي بعمي كم وحال يقول صوت رقي إربط بالله يقول صوت رقي إربط الله يقول صوت رقي وحاوي يتو دولة الله شقينا سو والله إذا كشلي دولة عاية وأنت يربى الله إذا كسر ولا ترقى يا لما أنت يلا بالله بعسان أنت أنت بي إن مركا وحلا أنا عدت كي شرفت له كرام ملا ملك سوت جوتان ولا سوت يا والله مال قرب الله عكس كتر درا كرسيغا لكن إن ما أنت أنوغاه يبيسن الله حرام تبيته هذي إيه يقول لك عشان صص على ما صعد أسو كرسيغا وانكفر سل لكن ما أنت كرسيغا إيش كلام ما أنت ملحوين إنه قنكرت أنت سياسي بعنيك أمور إليه شنو نسوي ملحوين كل نقر إد أنا مصطفى هين وقادي الله حرامتي بكتها سياسيين تو أنا لا صلا لامبر كنا جوايا هيان وحدة قادي ميسان ولي بتط نسكة تنبى إنت الله يفسق على سياسيين تو قوة عم بارين كرسي داي تجا إجوا نصي تجي إنا سوق اللي كو أن تو كجدي قوم ولا كيس كله كصادي يار يا وطن هو يلي أصلي ويا وحن طاقير صنع كرسياسي قاعدة كرسي قاعدة أنا نتاعير صناعي وايو أنا إلا إما عارضة مرة بو فيفا مصطفى مصطفى وولال كنا دادكو وحي هلي نباد إيا نولال انتو مصطفى جوغي نباد إيا نولال إيا هرمر إيا استعلانسو يو هلي أحنا دابا فيفا وحاوي هولا مصطفى كقلدن هاتا حالينا سحايا نبالنكو كلا قادني
reer saaq waa iska leeyahay runtii kursiga markaan sidaa leenahay antaha andabi galabta ayaan iska dambe sharci siyaasi aan arki ma arkayo haddaan meel saari waayo oo nin walba kiiskiisa iyo bulshada xadhig uu ku marjiyo aan soo saari waayo tuug tuug dhalay baan ahay macalka qurbajooga ee socda kiiskiisa galabtaan diyaarin waan fadhiisan xorriyaddaannu haysanno iyo nabadgelyadaannu haysanno nin mushaar iyo howlfulintaydaahaya nagama burin karo what do you care irbadiina lagu soo dhuftay sidaasay sheegtay waxaanu leenahay dadka naga sharafta leh ee karaamada leh mustafe madaxweyne weeye ha la cadeeco xoog iyo siyaasi wax bartay oo anoo kale ah haddii la hayo waa sax laakiin siyaasi aana waxa baraninoo fasalka lixaadii la garboordahaya hadda kanoo ii joogaaba ii dhaalta kaasu qoortu iga goyne kaasu qoortu iga goyne waxaanu rabnaa siyaasigan mustafa waa master may waa lixaad toddobaad weeye anna shanaad baan ahay markaan sidaa leehay waxaa weeye siyaasi aan nalaynaynin baa kursiga haya siyaasi aana ummadda habeenkii aana u dhacay dadka iga sharafta lahow anay afar baa iga xidhan ninkii horta kursiga rabo adhi sababadada kaga xidhnaado ani dad baa iga xidhan dad baa iga cararay reerka nagiyo dhan baa wada cararay xaq baan u leehay inaan madaxweynaha noqdo adeerkay cabdi baa xidhan eedaday ramxaa xidhan adeerkayna saxanaa xidhan ninkii ninka xidhan yahay oo kursiga isu qaanshaari laakiin ninkii dhib iyo dheefaana rabinoo bannaanka iska fadhiiso waxaan leenahay dhallinyartayda sharafta leh ee karaamada leh beri aroortii aydan ku imaanta xafiiska lacag fiican baan idiin qori maadaama isniintahay beri maanta maalin xun baad ila kulanteen aan iska booga dhayanno dhibaatadu kursiga in yar unbu mustafa ayaa waa walaalkeen intaana wuxuu xumeeyana waanu ognahay wuxuu saxayna waaynu ognahay dharaartu ka tagaana dabadaan allah kaga dhufanayna intuu hayana aynu u saxabayno ilaahay baa ina leh laakiin waxaynu leenahay mustafa walaalkiin weeye wax uu macnaha idinku dhibahayo ma jirto wuxuu qaltay haddaan usoo dhigno ciiddu ka badan yahay wuxuu saxay haddaan usoo dhignana ciiddu ka badan yahay waa siyaasi afkiisaanu ilaalin qabiil nacayb aynaan mustafa xilka oga qaadin dadka qabiilka nacab ilaahay dhuka ka siiyo meel kastoy joogaan juuxaaba sagaalka bilood ee dambe qabsanayse qabiil nacaybka iyo waxyaalaha isbitaalka sagag mayna lahayn beenaale annaga ha noo soo qorin isbitaal bay sagag lahayd dadka walaaladanada ahaa sagaga ku dirin sagag eegaanu u geyn isbitaal iyo mid sharaf leh isbitaal mayna lahayn waxaa weeye mustafa inuu isku diraa yahay waanu ognahay haddana isku diraa nimadkiisa waanu ku wadanaa iyo dhibaatadu wadoo dhan waanu ognahay haddana inuu na eersadaanu diidanahay oo dad iyo ummadda inta haddaanu eega dadka ka caninahno waxba ma tarayso waxaanu dhinaca kale barakacayaashii aanu u amraynaa dadka barakacayaasha ah mustafe dadka barakacayaasha aad baa lagugu dhaliili lacag bay u baahan yihiin maalin kasta barakacayaasha ka hadalba taleefon nalagu dhaha waxaa weeye ummaddaa barakacayaashaa lacagu dir walaalow ummaddu gamcaha isku hayso dadkii aad ariday ilmadeerada ahaa gacanta u haadi oo u yeedh midnimada ka shaqee walaaltinimada ka shaqee wixii qiiq uu wada anaa gacan ku qaban laakiin waada ka shaqaynaynin dee kursiga ii dhibaanaa ka shaqayna andho andhabi mayna sahayn waxaa weeye laakiin nin adhi sababo ka yimiday xaaraan bay ka tahay kursiga inuu ku fadhiisto oo nu u sacabayno aaga kuray fidaardhaanka nagiyaa naga siiya uu saga ka cunay baanu u haysanaa xaaraan bay ka tahay inuu kursiga kuray fidaar ku fadhiisto itoobiyay anagu waxaan leenahay nin reer cabdile hadduu ku fadhiisanayo aniga maanta ugu mudan haddii jid waa ku fadhiisan waasa
لكن غير عبد الله توكو فرسان انا ما توكو مدن وحاوي كما فرسان يا كوري في دار مات حرام بكتا مصطفى كوكو لايستي نوحو قبسنا يا بردار واتك الصدولا يا قلتش هرمر بوصا ولا وحان نقول لنا هاي مصطفى هوري وصعا إنه جوجين سلطانك ومطا قادر يطارو بمثلاكو قرب تاقن إنها كعبسان وحان كوكوش على هذي عبسلا أنت كوكوش على هذي عبسلا أنت إنها كعبسان وحان هو جوجين أنك أصغال كيتن بيسا سوء أبابلو كنيري وحبا معها وحبا معها هو جوجين هل روح او حكاك هذه كلمتشرة هوري وصعو حتى انا اتوتك على البلوضة كبجرتو كبجرو قولي ايجار وستك قلي لكن مستفنين النور دعم مهلا ان الشعب كين متك الاشعب او نبت قلي يلا عضوك هشقايسو اونا سياسي كبجرين سياسي بين على وي بين على وي سياسي انا قايم مستنينو المغرنانو سياسي ناجرتو كوبشا وحكوش في مجرتو وحاوي كرسي قوم بالقو قاري وحب الله وما ترايو وحاوي مصطفى ما انت اهل نوتشوك مصطفى وحاوي انا قلت مصطفى وكل كرسي السلطان كايك قاضي ونن ميسي انت هذي ربك كجر تمين وضعوني ونسرائي لا والله عرضنا بالطيب أنا بري روت أنا يروي جيسن عنده عند بي وحوي دولتي ورانا قتك تعيض معناها تقال أنت اللي قال إن بلس كبح أنا قلنا لو كوري ما يو سياسي يعني سووا كي ماذا ما يلهن قري في دار أما جيس عنا قام هذا جيس وحنا قلنا كوب مدي سكتنا قلا مرن حرام بكتاي صاني نروس حسي اما واني نظر كيما حرام بكتاي هل كوري كاك فول كرسيغا مصطفى كتشوغي حرام بكتاي واني نظر كيون شعلها لكن حرام نعلا يقول يالها تو كرسي وقوري فرس خادر تقرأ فرس تاي دانت مصطفى كتشوغي هل كوري فدار كفرس وحبونا النورين عرن تاقاضو أنا لاندارا ريح عبد الله يا مصطفى تاقرس قولي لكن أنا غا كرسي أكو الصعودة نن ريح عبد الله كوركو ما قاذي كرو وانا السلام الدمانتي